haddii lay hor istaago maanta dadkii soo doortaan taleda ku celhaddii golaha deafduubu ku haysan iyo dee dee gudoomiye xigeenka koowaad ee giiedaan ma garanayo sharci ugu ganaxaana meesha ma yaalo anigii doodeyd hore u sheege sanadka ugu horreeya sobabta dastuurku golaha wakiillada ugu waajib yeerayina xaaladda lacageed dhaqaale siyaasadeed ay ka hadlaan waa in sanadka soo socdo wixii la qabanayo loo diyaargaroowo madaxweynaha o-al laga weydiiyo midda labaad sobabta madaxweynuhu labada golo hor yimaadaa t v maaha adee warbixin laga jeediygoaha wakiiladuxildhibaan maxamed abiib oo ka tirsan golaha wakiilada ee somaalilan ayaa eede kala duwan u jeediyey madaxweynaha somaalilan mudane muuse biixi cabdi iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiillada ahna kusimaha guddoomiyaha xildhibaan siciid giirree kuwaasoo ku tilmaamay inay ku kaceen falal kala duwan oo sharci jabina xildhibaanku waxa uu shaaca ka qaaday in haddii laga hor joogsado fadhiga loo ballansan yahay maalinta isniinta ee nagu soo wajahan ee madaxweynuhu labada gole ugu jeedin doono hudbad sannadeeda uu talada dib ugu celin doono dadkii soo doortay isagoo arimahaasi ka hadlay ayaa waxauu yidhi maanta waxaan rabaa inaan laba qodob oo sharciya aan wax ka idhahdo mid uu khuseeyo golahayaga wakiilada midna uu madaxweynaha iyo xafiiskiisa iyo uu khuseeyo waku oren goayaga afarti bisha shanaad labada kun saddeiyo labaatanka waxaa gudoomiye ku-xigeenka ahna kusimaha golaha wakiiladauu soo saaray warqad taasoo uu dib ugu dhigay fadhigii golaha wakiilada oo go-aan gole maadaragtay lagu melmeriyay xilligan oo kale madrata in golsoo nodo waradu gudoomiye kuxigeenku soo saaray waxaa weeyaan wax qodob sharci ah oo u cuskaday iyo sba usabab uu sheegay midna ma jirto waxa isweydiin leh awoodda yaale fadhi in dib loo dhigo yaale ma hir gudoonkaa leh ma gudoomiyahaleh ma gola yaale horta shacabka nay taa fahmaan mougta marka sida ku cad qodobka shan iyo afartanaad ee dastuurka qaranka jamhuuriyadda somalilan ayaa wuxuu si cad u sheegay cidda leh awoodda maadaragtay fadhi dib loogu dhigi karo farkadda afraad ee qodobka shan iyo afartanaad ee dastuurka waxaa u dhigan tahay sida tan dibu dhigid fadhi wuxuu ku ansaxayaa aqlabiyad fudud oo hadhe haldheeri waxaana dib loogu dhigi karaa ugu badnaan toddoba maalmood oo keliya ayaa fadhi fadhi u isticmaalay midna waa kalfadhi oo kalfadhigu waa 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 labada biloodee gola hu shaqeeyo midna waa fadhi o waa fadhi maalmeedka markaa dastuurku si gaar wuxuuga hadlay fadhi buua adlay fadhi yaa ula awoodi inuu dibuga dhigo maadaama qodobkaa dastuurkii uu sheegay in aqlabiyada cod haldheeri fudud cod haldheeri fudud waa lahada marka laba iyo afartan mudon gol ku furmo in saddeiyo soddon mudonde saddeyolaaatan mudode inay u codayaan ayaa dib loogu dhigi karaa uomi goumikuxigeenk golil ana kusimuhu waxae wuxuu iska sii wataa arimihisii sharcidaradaaha

maadaragta waajib kgolulioooa si kale waaa datuur qodobka soo asheega golayaaa markukahadlay wui waxay waajibkoogagudanaasi waafaqsan dastuurka iyo erosad sidoo kale xerosaadk qodobada ka hadlaya awooda shirgudoonka meeln kagama jirto inuawoodle todoba cisoalmaali ndibu digi amadrgte fadhig gololeeya

jamhuuriyadda somaalilan waxaa ku qoran markuu golayaasha uu ka hadlayo qodobka soddon iyo sideedaad ayaa wuxuu uga hadlaa waajibaadka labada gole si ijtimaaciya uga hadlaa oo wada jira inta aanu qaadin maad aragtay aanu u kala saarin xubinta koowaad oo golaha wakiilada kaga hadlo iyo xubinta labaad oo golaha guurtada kaga hadlo qodobka soddon iyo sideedaad oo ka hadlaya maad aragtay markuu habeynayo tilmaanta gudahe golaha guurtida uu ka hadlayo waxa uu sheegaa wuxuu leeyahay awoodda xeerdajinta ee jamhuuriyadda somalilan waxay gaar u tahay baarlamaanka oo ka kooban laba gole oo kala ah golaha wakiilada iyo golaha guurtida xilka xeerdajintuna uma wareegi karo cid ka baxsan baarlamaanka markaa baarlamaanka wxa laisu dha wakiilada iyo guurtida sidaa darteed qodobkaa sodoniy sdeedaad waxa wadaleh labada gole waa intaanay labada gole aanay kala wareegin wuxu dhigayaa fadhiga wadajirka qodoba e madaweynuu soo codsaday waa ka ku qoran qodobka sodoniyo sdeedaad idaa darteed hadii wadajir lasoo qaado labada gole fa wdajir laga codsado waxaa loo raacaya o warqada madaxtooyada ee codsiga in kuqoraatat qodobka sideed iyo sodonaad faradiisa lixaad farqaddiisa lixaad xarafka ba ayaa loo cuskanaya markuu madaxweynuhu kaa codsanayo haddaba si cad buu qodobkan u sheego wuxuu ihi warbixin warbixin ayuu madaxweynuhu dhegaysiga warbixinta madaxweynuhu ka jeediye furitaanka labada gole labada gole furitaankooga ayuu madaxweynuhu warbixin ka jeediya waana fadhi wadajira fadi wada jia waubaant madaweyn furitanu ka eediy fadhiga in laswaafajiyo kalfaiya mar golaa guurtid marna ay wada fasax galaan marna ay soo wada nod si sanadkiabiloiis u hal mar madaeynwarbiing aaiin hudbada ooda madaweynuhu codsaday ee qodobka maadarata u codsaday madaxweynuhu lix iyo afartanaad codsada qodobkaasi qodob golaha guurtid uu la wadaago golaha wakiilada maaha

kalfadhiga aan caadigai ahayn ee golaha wakiillada waxauu ku qabsoomi karaa codsi ka yimid madaxweynaha gudoomiyaha golaha wakiillada ama saddex meeloodo meel tirada xubnaha golaha wakiillada faqraddaas afraadna waxay leedahay kalfadhigiisa ugu horeeya waxaa golaha wakiillada ku ansixinaya xeeroosaadkiisa waxaanu ku dhisanayaa gudi hoosaadiyo intau u baahdo sida ay waajib noogu tahay inaan kalfadhigeygii ugu horeeyey xeroosaadkaee ku samaysanno ayaa waxay waajib u tahay faqradda afraad adaba faqradda afraad maadaama uu qodobkii soddon iyo sideedan ku soo sheegnay inay warbixin tahay oo qodobka lixaad faqraddiisa ba ay maadaragtay tahay warbixinuu ku sheegay kanuu ka duwan yahay adfaradda araad wuxuu ku sheegay khudbadda qaranka waxa jeedinaya madaxweynaha kalfadhiga ugu horreeya sannad walba waxaanu ka warbixinayaa buuri wuxuugalay

xaalada lacageed iyo xaalada nabadgelyo qodob kan markaa madaxweynu soo codsdeeaan golaha guurtidu lalahayn golaha wakiilada waa ku cadaynaya maad aragtay qodobada dastuurk sida gaarka uxusay siyaasada kama shaqeeyo golaha guurtdu shaqadiisamaa sidoo kale xaalada dhaqaale maaliyadeed xaalada lacageed intaasina waxay gaar u tahay maaalaiadaa golaha wakiilada sidaa darteed hadii laba qodob oo sharci ama dastuuresida cigkulma waaloo aaca gaakbala raaca qodobkani maadaama uu xubinta koowaad ee golaha wakiilada kusoo baxay iwaankiisuna yahay qodobkaa kalfadiyada iyo habeynta golaha wakiilada khubada qaranwagolawala iu dhegeysto in badamamaamediuamadaibigayaga

de tv maaha dee warbiin laga jeediy golaha wakiiladu waa hayd hadii aa suaal iyo maadarata iyo discussn ka dhacay golaa kama duwana dee marogolayaasha aranku dee shacabka suua ka daawanaya madaen wawanagsaia waba golaa wakiilad horimani de t a soo mardaaadwaaide sualkadhalai qodobka dastuurk siilooraawaaaaaaminsanahay hadii ilaha markmadanao labada odob

qofki doonayn si fiican ego sodon iyo sagaal laga soo bilaabo ilaa iyo lix iyo konton oo dhamaadintaas waay kaadsa golaa wakiia shaqo kasta iyo waajib kasta oo ku xusan laga soo bilaabo sodon iyo sagaal ilaa iyo maaaldad konton yo li golaa waia gaay qodobka todobyo kontoaad il laga bilaabo il dhamaad golaa guutikuama tdawaa iskaleh golaha guurtidleadi goladeadubuayodee dee gudooiigeenk oowaad giedan ma garanayo sharciugu <laughs> ganaxan ma yaa nig dood orsheega laakin xoog u ku haysan karaa isagoo skarta de cidndegd naa ciidan murno de ooni laakin siduu dastuurka u jabiye qodobkaa maanta sheegay indaaddmaiska qorayo fadhigii golaa wakiilada dib u digade nb maamedab xildibaaniadig ark waaanka oojiymaadaragtafadhiga

maaragtaemardu odag hadla daa m olaka manaa inuu sharcigasoo nodo aniguna waa haqa tegayaa mana wanaagsan saaaogligdahadii la hor istaago manta dadkisoo doorta tauei waantegaya hadii la hor istaag dadkisoodoraaku e wixii ka dhashay masuuliyad ka dhacana iyo ciddi uuma cidauadani dad ba soo doortay

aan cod iyo sharci ku kala baxnoda laakin labadaa wixi aahay maamed kuma shaeyn karo a irmadaa ska jirasaoanig horta sanadkii labaad madan inta golaha fadhiye imanay soomaa sanadki horeraggii codsda kamila wediiyi ee adaa maadargtagolousumaawaamoo fadhi golaha guurtidoo wada jira o warbixind warada madwy cods ma jiti gola wkiilada haddii uu madaxweyne hu ku adkaysto qodobkan uu coskaday waa in u ka soo saaro digretadis <muchas> ku noqda u ka saara maad aragtay qodobka fadhi wada jira kuda golaha guurtana waa inu ka saaro golaha wakeilada ku soo socodsiiyo hadday sidaa noqoto

wax alla waxay macno leedahay intaan soo baxoon alkaa hor fadhiistahey oo dad guul wadayaalo la keenayo oo sacab iyo didii didi la keenaya aan wadda kama jirin sada diidi alkay taallaa diididu qayb baa dhiig ku daadanaya bisaaradda iyo dhaqaala la'aanta wadda ka jirta waad ogtahay een maad aragtay shaqa la'aanta maad aragtay n suuqii waahayn oo gubtay wad ogtihin in kombaniyadii waddanka lahaa inta laga qaaday maad aragtay n n mashruucii dowladda hooseal ka fadidee habeenkii xukuumadda a manto o ki cabdilkriin laa ma garaneysa waxan ka digana isegana madaxweyne an kadhigayna haddana kontarakii baa lagu amini layay dowladda hoose labadaa isqabasiya lena aad y adbaa umaasnti